بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا وناسن داود ديال كسو دوادا وركا هبين اي هاي قميد يوقو دا بدا عاوا ندين هاينا واحا كاميدا داقال علوس او اي قيب كيهين عيد مادا دانب اي كومان دوسكا سومالي يوم ما انتا كدع اي مقالا قال كعي قبل كمودوغ مادا حينو كحوغا ينك بونت لان او سير رسمي او قاسو هرجي يستحيل كقاديس ومادا حينو الدين كسو مي يقاري كاميدا قليزا وزير دا مقدشو او ما انتا لو كلا قيب سمي عيد اي دا ميستركا بيشا بركيسان اي رمضان يو قود هان جوب لان او لقا عيدي madaxweyne dani oo sheegay in gacmo kale oo shisheeye u soo adeegsanayeen al-shabaab si u dilaan madaxda maamulkaasi qarax qasaare geysto maanta ka dhacay magaalada Dinsoor ee gobolka Bay Mareykanka oo dhaliil xoog u soo jeediyay dawladda dhexe isagoo baaq degdeg u diray madaxweyne Farmaajo fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan haga media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamkiintiisa kala hagaag markaan warkii ofisan waxaan ku bilaabayaa galkacyo ugu yaraan shan ruux oo dhinacyadii ku dagaalamay magaalada galkacyo ayaa ku dhintay in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaal xoogan oo maanta ka dhacay koonfurta magaalada galkacyo kaas oo dhaxmaray ciidamada kumaandooska dawladda federaalka ee Soomaaliya ee danab iyo maleeshi beeleed hubaysan maleeshi beeleedkan oo ka gadoosanaa in ganacsada oo habeen ka hor ciidamada danab ay gurigiisa kala baxeen ayaa saaka waxa ay isku gadaameen xarunta ciidanku ay ku leeyihiin koonfurta magaalada galkacyo waxaana muddo kooban laba dhinac halkaasi isku hor fadhiyeen kadib halkaasi ka dhacay dagaal xoogan maleeshi beeleedka ayaa markii hore dalbaday in ciidanka dawladda ay si degdeg ah u sii daayaan ganacsadaha u xiran balse taliska danab ayaa ku gacan saaray dalabkooda taas oo keentay in dagaalku ka dhex qarax labada dhinac dagaalka oo saacado halkaasi ka socday ayaa markii dambe waxaa lagu soo waramayaa in uu istaagay isla mar ahaantaana la wada waanwaan lagu dhexdhexaadinay maleeshiyaad ka dagaalamaya iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan koonfurta magaalada Galkacyo wixii wara ku soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa maanta lagu kala qaybsamay in la ciidayo iyo dhameystirka bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada Muqdisho hadii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho tan iyo xalay saqdi dhexe markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday in la dhameystiray isla mar ahaantaana ay tahay ciid ayaa waxaa durba shacabku ay noqdeen kuwa ku kala dunaaday go'aanka dambe ee ka soo baxay dawladda iyadoo dadku Muqdisho isaga ahaayeen ilaa ay caawadaan idil hadlay kuwa galabta afuray iyo sidoo kale kuwa maanta ciid isla mar ahaantaana khilaaf xoogan arrintaas uu ka taagnaa sidoo kale deegaanada laga ciiday waxaa ka mid ah deegaanada gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha al-shabaab oo gabi ahaanba aan laga soomin sidoo kale deegaanada Jubaland ayaa gabiga laga ciiday maanta isla mar ahaantaasina aanay jirin cid ka soo maneen laakiin galmudug deegaanadeeda ayaa madaxda marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen kuwa markaasi sooman oo waxaa lagu rajo weyn yahay in maalintii bari ay ciidaan shacabkaasi deegaanada laga ciiday waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Dhuusamare marka laga reebo madaxda maamulka hambalyo diray sidoo kale waxaa lagu soo waramay in deegaanada Puntland maanta aan laga ciidin madaxduna ay diiday in la ciido oo biri loo dhigay dhinaca Soomaaliland hadii aanu eegno madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi ayaa shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambalyeeyay munaasabadda Ciid al-Fidriga sanadka Hijriga Islaamka ee 441 deegaanada Soomaaliland ayaa ah deegaanada kaliya ee si rasmi ah oo wadajir laga ciiday waxaana munaasabad Ciid al-Fidr ee awgeed hambalyo diray dhammaan madaxda Soomaaliland iyagoona sheegay in bisha laga arkay deegaanada Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay sanadkan sanadkii kale ay Alle ka doonayaan barwaaqo inuu gaarsiiyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ka soo horjeestay isla mar ahaantaasina cadeeyay inaysan sharci ahayn golaha wasiirro oo uu xalay magacaabay madaxweynaha Puntland kadibna kuwa kala shaqadu ka ciriyay isagoona sheegay in wax wadatashi aan lagala sameynin waa qaar ka mid ah qodobada khilaafka dhaliyay ee weli ay isku hayaan labadan mas'uul oo ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo ku xigeenkiis Axmed Cilmi Cismaan Crash madaxweynaha ku xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay waqtigan ku jirto xaalad adag oo dhanka ammaanka iyo caafimaadka waxaana uu sheegay in talaabadaas la qaaday ay tahay mid baalmarsan gabi ahaanba dastuurka dowlad goboleedka Puntland warqadda uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxa ay sidatan
iyo wadanku ku jiro xaalad adag oo amni caafimaad waxa madaxweynuhu sameeyay magacaabis iyo xilka qaadis wasiirro wasiir ku xigana taas oo lagu muujin isla mar ahaantana watashi aan laga sameeynin sida darteed waxaan cadeynayaa in la tashi lagu xusho wareegtadaas uu yahay waxba kama jiraan kan hor imaanaya qodobka dastuurka ee 8-aad ee Puntland hadaba waxa hay'adaha dawladda iyo shacabka Puntland u cadeynaya buu yiri in wareegtadaasi balmarsan doorkii sharciiga ee dastuurka uu ogolaanayay sida ku cad qodobka 138-aad ee dastuurka ee dawlad goboleedka Puntland uusan ahayn sharci sidoo kale xeer hoosaadka iyo wareeg kasta oo fulineed ayuu ku amray inaysan dhaqan gelin amarkaasi taas oo qayb ka ah khilaafyada siyaasadeed halkaasi ka taagan ولي وركي هدي أنا وسي أجنو دولة جبلات كبنتلان مدحينها ما ملك بنتلان سعيد عبد الله الدنيا وريس جارسية لانت أفكا سومالي بي بي سي دا يا كه اللي حالة ده أمان ما ملك سا جارها ورد يود من بيا كده عم قالوا ينك قال كعي جروة دني أيا وريس الله يا شسي جارة وجه الله ورد اللي جود اللي جودهم يا شك جبلات النجال مذك يا كي جبل كبراد نجرو يريس وحنات مامي أنا يقبل تون كو أدني الشباب وش أديك سنة يعمق كلا أدنى جار الله waxaanta ku daray in haatan ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan dhacdooyinkaas marahantan ay dhawaan shaaci doonaan natiijada madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale u soo qaatay warar ay hore u qoreen qaar ka mid ah warbaahinada caalamka ee loolanka ama loolanka dalalka carabta qaarkood ay ku jiraan ee Soomaaliya ay qayb ka yihiin ee markaasi adeegsiga Al-Shabaab tuhun ayaana qabnaa ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay tuhunkaasi waa in gudoomiyaasha Puntland loo adeegsanayay Al-Shabaab inay dilaan taas oo gacmo shisheeye ay adeegsanayeen ayuu yiri madaxweyne Dani hadalkan ayaa ku soo aadiyay muddooyinkii la soo dhaafay dagaalamaasha Al-Shabaab ay ku xoogaysanayeen dhulka Buuraleed ee gobolka Bari sidoo kale weeraray ka fulinayay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi iyadoo dhawaan magaalada Galkacyo lagu dilay Axmed Muuse Nuur gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegay in qasaaro xoogan uu ka dhashay qarax halkaasii ka dhacay qaraxaan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gudoomiyaha ururka haweenka degmada Diinsoor sida ay sheegeen goobtu qarxu ka dhacay dad goob joogyaal ku sugan ayaa waxa ay sheegay in guriga gudoomiyaha ururka haweenka Barlin Xaljipula oo halkaasii ka dhawaa ay haweenaydu geeriyootay kolkii gaariga qaraxu haleelay qaraxan ayaa sidoo kale waxa ku dhaawacmay saddex askari oo la sheegay inay ahaayeen caruur la socotay waa saddex qof oo ahayd inay qaraxan ayaa sidoo kale waxa ku dhaawacmay saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen caruur la socotay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Diinsoor halkaasina waxa haatan ka socda howlgallo dawladda Mareykanka ayaa si kul uga hadashay khilaafka wali socda ee u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka kaas oo ku qeexan mid aan la aqbali karin siyaasiyaha ku xigeenka wakiilka Mareykanka ee qaramada midoobay Carlin Normal Chilets ayaa kulanka golaha amaanka ee arrimaha Soomaaliya ka sheegay inay arrin walaac la tahay in madaxda dawladda federaalka iyo madaxa goboleedyada aysan muddo kulmin si ay uga wada hadlaan xaaladaha siyaasadeed iyo midda amniga dalka wuxuu ugu baaqay madaxweynaha farmaajo inuu degdeg u qabto kulan ay yeelanayaan madaxda dawlad goboleedyada waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha farmaajo inuu ku baaqo kulan golaha amniga qaranka si uu qabo dastuurka si ay u dhageystaan isla markaana dhaqsiya abaan wadahadal loo furo oo qorshooyinka doorashooyinka wada shaqeynta amniga iyo amniyadka gaarka ee qaranka lagaga wada hadlo waxaa sidoo kale walaac ka muujinaya biiraadeen ciidamada xoogga ee loo adeegsanayo danaha siyaasadeed sidaasi waxa ay yiri Danjire Charlotte sidoo kale waxaan ka walaacsanahay in kheyraadka amniga ee loogu talagalay markaasi in lagula dagaalamo Al-Shabaab si qaldan loogu adeegsanayo xifiltanka siyaasadeed ka socda gobolada qaar ayuu yiri Danjire Charlotte Danjiraha ayaa dhinaca kale sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guul dareystay fulinta jadwalkii doorashada qaranka waxaan soo dhaweynaynaa dadaal ay Soomaali walba u gasho ku qabsoomidda doorasho la qorsheeyay dhamaadka sanadkan hase yeeshee waxaan ka walaacsanahay inay ka dib dhacdo jadwalkii lagu talagalay ayuu yiri Charles wakiilka Mareykanka u qaabilsan golaha guud ee qaramada midoobay waxaana haatan caalamku u noqday mid markaasi dhaleeceyn xoogan u soo jeedinaya madaxda haatan talada dalka haya dhowaan ayay ahayd markii wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Sudan warbixin uu siiyay golaha guud ee qaramada midoobay ku sheegay in ay markaasii socon la yihiin oo xindaabyo ay ku daboolan yihiin dhammaan arrimaha heshiiska u baahnaa ee ahaa dastuurka kaas oo wadanku wali ku jiro arrimo la xiriira cuduro
waxa uu sheegay James Swain in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajideysa wadahadal la furto madaxda dowlad goboleedka dalka isagoona sheegay dhowr jir u tagay madaxda dowlad goboleedka kala hadlay arrimahaasi hase yeeshay ay ku guuldareysteen waxa uu sheegay in tani ay tahay mid dhibaato ku ah nidaamka jiritaanka dowladnimada dalka guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa warkii habeenaya Haga Media tani warcaynkan oo kale nabadgelyo fadlan hadaad nagu cusub tahay daawada subscribe sara channelkan hadii ay ku tahay ciid wanaagsan hadii ramadaan ay ku tahay ramadaanul kariim